afur kalkaal oo ah barnaamij ay ku midaysan yihiin dhalinyaraha aqoonyahan oo wax ku soo bartay dalka hindiya ayaa deeq raashin ay soo gaadhsiiyey 50 qoys oo dan yar oo ku nool magaalada burco si ay ugu soomaan uguna sucuurtaan bisha barakaysan ee rabadaan deeqdani ayaa ka dhalatay kadib markii dhalinyarada afur kalkaal ay dhowaan booqdeen xaafada ku yaalla magaalada burco una kuur galeen xaalada adag ay ku sugan yihiin qoysas tiro badani waxaana ururka afur kalkaal uu gaadhsiiyey 50 qoys oo dan yara raashin dhammaystiran cali jaamac oo ku hadlayay afka ururka afur kalkaal iyo cabdilqaadir xirsi xaaji ducaale oo ka mid a qurbajooga somalilan ee dalka uk ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani afur kalkaal maanta halkan waxaan iskugu nimi barnaamijkeennii la odhan jiray afuro kalkaal afuro kalkaal sannadkii horena burco waan ku qaybinay afuro kalkaal wuxuu ka soo bilaabmay markii hore bilowga waxaa lahaa dhallinyaro aqoon-yahanna oo reer somalilana oo wax ku baratay waddanka indiya waxaan bilownay saddex sano ka hor kadib sannadkii labaad baan iminka burco ku bixinaynaa sannadkii horena waa ku bixinay fekerka dhallinyaraha markii hore lahayd aqoon-yahan reer somalilan oo waddamada dunidiisa kala jooga oo wax ku soo bartay waddanka indiya kadib markay u bandhigeen baahiyaha waddanka ka jira iyo barnaamijkan oan qabanayno dadka kale ee reer somalilan ee gudi iyo dabadba jooga barnaamijkii waan ballaadhinay waxaana iminkana lagala qayb qaataa dad fara badan oo iskugu jira ganacsato aqoon-yahano dad dalkiiyo dabadda iyo gudahaba jooga marka barnaamijkan maanta waxaan ku qaybinaynaa ama ku aafurinaynaa haddii ilaahay yidhaahdo 50 qoys 50-kaa qoys ah 50 qoys oo runtii markaad aragto duruuftoodu aada u adag tahay ay ku jiraan dad haysta dad xaafad faamiliya dhan oo wada xanuunsanaya dad wada dhibaataysan dad maskixiyan aan badqabin oo xanuunsanaya ilaahayna waxaan uga baraynaa waa bil ramadaane inuu dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa isagaa caafimaadka iyo xanuunkaba haya inuu ilaahay caafimaad fadligiisa ku siiyo xanuunka ka dulqaado waxaan maanta ku aafurinaynaa 50 qoys oo aan siinayno raashinka saddex noocoo raashina bariis daqiiq sonkor iyo saliid aan siinayno boqolaal qoysba oo sidan oo kale ayaa magaalada ku dayacan oo aan cid badani ka warhayn marka gaar ahaan waxaan halkan doonayaa codsi inaan uga diro qurbajoogta somalilan meel walba ay ku kala nool yihiin scandinavianka uk america meel walba walaalaha in lasoo caawiyo waa dad aada u dhiban waa dad aada baahidiina u baahi badan hayso waa bishii rabadaane ducada la aqbali jiray waa bishii rabadaane waxbixisku aadka ugu fiicnaa sakooyinkaad bixin kartaan wax walba oad bixin kartaan markaas ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad dadkaa soo caawisaan insha allah waxaa noo bishaaraa saakayn barnaamijka afur kalkaal ee ay hogaaminayaan dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer somalilan ee dhigta jaamacadaha hindiya iyo qurbajoogtu sadaqadihii ay ula baxeen afurta in lala soo gaadhsiiyey annagoo ku hadlayna magaca dadka tabaalaysan iyo dadka aan codkoodu meel dheer gaari karaynin iyo dadka maaragtay naafada ah dadka maskaxda ka buka dadka agoomaha ah iyo dadka maaragtay dhaawacyadu soo gaadheen ee jajaban marka waxa weeyaan afartaa nooc baanu dadka u qaybinay waxaan mahad u celinaynaa iyo maxay haytay iyo duco dadkii hantigooda ku bixiyey ka daqmaday maxaan idhaahdaayey hormarsaday ilaahay hor dhigtay hantiga ah ama ha yaraado ama ha badnaaday ilaahay waxaan uga baryanaa miisaanka xasanaadka allaha u saaro ee aakhiro adduunyadana ilaahay ha ku barakeeyo waa maxamed ibraahim british tv-ga qaranka somalilan burco